labadii 2015kii dalxiiso ka yimid Minnesota ayaa toogtay libaaxi aadka looga jeclaa waddanka Botswana. Dilka libaaxan ayaa ku baahday dunida oo dhan. Filimkan soo socda waxaynu kaga hadli doonaa boqorkii libaaxyada, waa Cecil, Legacy of a King. Marka ay walaaluhu koraan, Cecil waxa uu muujinayaa hoggaaminta uu ku dhashay, aamusnaan iyo kalsooni dheeriya. Ugu horreyn isaga ayaa wax cuna, kadibna walaalihiis. Bila kadib, aabahood Regal ayaa u arkaya Cecil iyo walaalkii khatar inay ku yihiin. Walaaluhu waa inay bartaan habdhaqanka libaaxa labka ah. Libaaxu marna ma ahan mid iska fadhiya. Waxa uu waardiye ka hayaa dhulkiisa iyo goolashiisa. Xitaa wuxuu ka waardiyeynayaa wiilashiisa. Farriintu waa mid cad. Leandra iyo Cecil waa inay iska tagaan. Hubinayaa aabahood inay tageen yeelan kale. Cecil, Eliandra waxay yimaadeen meel aysan aqoon oo khatar badan. Fadlan la soco qaybta xigta. Si aad ula socotid qaybta xigta, raab like-ta kanaalkana, subscribe saar.